shirkadda Dahabshiil oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland ayaa si weyn uga dhex muuqatay isla markaana qaybteeda qaadatay ololaha nadiifinta dooxa weyn ee Hargeysa oo maanta si rasmi ah loo bilaabay. Mas'uuliyiinta ugu sarreeya shirkadaasi iyo sidoo kale shaqaalahooda oo iskarabsanaya wadana gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ugu talagaleen ay ka qayb qaataan nadiifinta dooxa Hargeysa ayaa qayb ka ah kumanaanka shacab ee ka qayb qaadanayay nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiba waxa halkaasii ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay qaybta ay ku leeyihiin nadiifinta dooxa Hargeysa maarayo ku xigeenka guud ee shirkadaasi iyo sidoo kale madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda Dahabshiil iyadoo ka jawaabaysa baaqaasi maayarka waxa halkan diyaar ku ah shaqaalihiin shirkadda cagafiyo iyo iskarogooyin iyo agab kale oo loogu talagalay inaan ka qayb qaadano ololahaasi waxaanu diyaar u nahay maayarkan u ballan qaadanaa markasta oo la qabanayo arrimo bulshada u dana sida maanta kale inaan shirkadahan gacan ka geysan doono kana qayb qaadan doono halkan waxaan ka arkayaa tiimkii Dahabshiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo maxana daafran u soo galay iyagoo qalabkoodii gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodii wata runtii sharaf weyn iyo maamuus baan ugu haynaa shirkadaha dhigeeda ah waxaan uga martinahay sida ay u soo galay kambaniyada waaweyn shirkadahan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqi maayarka maayar Cabdikariin iyo ku xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub caasimadda Hargeysa waad ogtihiin shirkadda Dahabshiil mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada maanta waxaan isugu soo baxnay inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda haday tahay cagaf haday tahay iskarogooyin haday tahay xoogi waxaan oran karnaa dhammaan resourceska Dahabshiil lahayd saako laga wada faa'iideystay ujeedaduna waxa weeyaan waa danta guud ee wada leenahay inaan ka faa'iideysano aad baan idin salaam Geesta kala maayirka caasimadda Hargeysa Madana Cabdikariin Axmed Mooga ayaa si weyn uga mahad celiyay isla markaana amaaray shirkadda Dahabshiil waxaanu uga mahad celiyay sida ay markastaba u garab taagan tahay horumarinta caasimadda Hargeysa aniga ku hadlayo magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca shaqaaleynaha dawladda hoose Hargeysa waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan ee wadaniyada leh ay uga soo qayb qaato ololahan ee waliba ay agabkeedii cagaf-cagafyadeedii iskarogooyinkeedina keensatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshan waxa ay hawl wada qabanayay shirkadaha nagala soo qayb galay oo u mahadnaqaynaa dawladda hoosena insha Allahu ta'ala waa soo mahadnaqi doontaa waayo dad badan baan u baaqnay marka shirkadiina ajiibtay ee dadkii reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaatay waa uga mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadana Allah barakeeyo shaqadeeda iyo ganacsigeeda ba Allah si wanaajiyo waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha kamid ah inay maalin walba sida doorkooda markaa u qaataan shaqaaluhu waa maadsan yihiin waxaana shaqaalada Dahabshiil ka codsanayaa marka shacabku inaga daalo ee inaga kala tagaan hadaalina idinku insha Allah maanta nala bilaabo oo nala dhameeya Cabdikariin Shaw television ka bulsho Hargeysa.